xildhibaanno ka tirsan baarlamaanka soomaaliya ayaa dowladda ku eedeeyey inay ka gaabisay gargaarka deegaano ka tirsan gobolka hiiraan faahfaahinta warkan waxaa magaalada muqdisho inooga soo diray wariyahayaga maxamed cusmaan daahiye qaar ka mid a xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalka soomaaliya ayaa dowladda soomaaliya ugu baaqay inay gacan ka geysato xaalada ka taagan gobolka hiiraan xildhibaanadan ayaa sheegay in degmooyinka iyo magaalooyinka qaar ee gobolka hiiraan ay ka taagan tahay xaalad bini-aadannimo xildhibaan faadumo faarax iyo xildhibaan maryan haaruun oo ka wada tirsan golaha shacabka isla markaana deegaan doorashadoodu ay tahay hir shabeelle ayaa baaqan si wada jir ah dowladda soomaaliya ugu diray waxaan ka hadlaynaa waxay tahay dhibaatooyin ka soo noqday muxuu ahaa dhulka soomaaliyeed ka jira gaar ahaan haddaan ka hadla gobolka hiiraan ama hir shabeelle runtii hir shabeelle waxaa ka jira dhibaatooyin badan fatahaado maaragtaaye ilaahay uu keenay hadda dad lagu eedaaya aan jirin laakiin maxaa noogala baahan yahay gargaar iyo maaragtaa garab joogsasho iyo wax u qaba dadkaas ah runtii intii wax ka geysato wax ka qabatay jasaakallahu khayr baanu leenahay laakiin weli waayo hawsha waa weli haddaan idhaahdo hir shabeelle waa gobollo baaxad weyn waxaan leenahay intii wax ka qabatay jasaakallahu khayr laakiin waxaa jirta gobollo la iloobay oo aanna muxuu ahaa saddexda sano ee dowladda jirta dhibaatooyin waaweyn tabanaayo gobolladaas oo aan kuwa ka soo jeeda ay ka mid tahay haddaan la yidhaahdo muxuu ahaytay haddaan dhihi lahay muxuu ahay al-shabaab iyo kooxahan maaragtaay nabadiidka ah gobolkaasoo si gooni u haystaan magaalooyinkaasoo si gooni ay u haystaan magaaladaasoo ay ka mid tahay magaalada buule barde iyo jalalaqsi runtii labadaa magaalo dhib weyn baa haysto shacabka degana way quusteenay waxaan dhihi lahay dhammaan intay arrimahan qusayso hadday tahay dowladda federaalka ah ama dowladda hir shabeelle runtii gobolladaas waad ka gaabiseen hadday tahay muxuu ahay xurayntoodo amba hadday tahay u gargaaridooda waayo biyabaxoodhin iyo fatahaadan badan baa soo galay gobolka waxba ma ay helin dadkaas mid hore hadday ahaalan midda hadda socotabo runtii biyihii beerihii dalagii guryihii bay burburiyeen cid caawimaad iyo wax u geysi ma lahan hadday shacabka shaqaysan lahaa inkay wadoodhinkaa ka xiran qof shacab oo masaakiin ahna diyaarada waxba kuma geysa karaano hawsha waa howl u taala dowladda iyo hay-adaha wax caawiya waxaad ogaataan meel hadday dhibaato ka jirto baahi ka jirto rafaad uu ka jiro waxa keliya oo rafaadkaas iyo waxa ugu badan oo baaba-ay waa ciyaalkii shubanbiyooda ku dhacay waatan hadda xildhibaanadeena ay dhahaysa anigana aan ayidsanahay in meeshaas dhibaato xoogle ay ka jirto shubanbiyood uu ka jiro macluul ay ka jirto gargaar bani aadanimo ay u baahan yihiin ay u baahan yihiin xoreyntana iyadana waa mideeda waay laakiin ana hadda midda aan ka hadlay waa tii xuquuqda oo insaanka taasoo loo baahan yahay in mas-uuliyad annagiyo xildhibaanadii ah culayskana saaran yahay bay nagula soo kordhacayaan annagana waxaan baaq u sii diraynaa oo albaab walba aan u garaacaynaa oo aan kursiga ku mathalaynaa ayaga waay dadka aan ka soo jeedna waay saas darteed waxaan leenahay marnaba kama seexanayno marnaba waxa waaye exerciskeenna waa sii kaxaynaynaa ilama aan ka ogaano shaqsi annaga oo deegaankaas deg cidduu rabaa u dhashay annaga xildhibaan federaal aannahay ma nihin xildhibaan maamul goboleed ah inta ilmo yaryar oo masaakiin ay shubanbiyood ku dhimanayaan ma egsabta garaynayno wasaaradda gargaarka wasiirka kolley uma malaynaayo inuu wax allaalay iyo wixii karaankiisa ah uu dib ka dhiganaayo laakiin inay jirto lag oo communicationka ah la-aan inay jirto oo aan annaga ee meeshaas dhinacaas ay ka jiiftaan jeclahay waxaan leeyahay maadaama hadda codkeenna meel fog iyo meel dhowba laga maqlaayo inay helayaan dhibaatada iyo baahida saara maxamed cusmaan daahiye somali cable muqdisho